كدواد بقل عرورة وأغونا إسلاماركانا يكاقير يودين وريال سوماليا دا يامانت لغو دونسي داركي يكو عيد لهايين مناسبة داركي عيد لغو دونسي نيا عرورتان وحاقوب جو كاها قار كميدا أغا سمياش ورباهين تمضا حبنان مداحك سعوتي دولة فدرال كسوماليا يمسودين كلاب عيد سينتا أغونتان وحاسان دولي بسيتو سأو بحيا حفيز كمدحوينها الجمهورية دا qaar kamid ah gaasimiyaashi goobta ku sugnaa ayaana sheegay in xilli waliba ay u taagan yihiin farxadsiinta caruurta agoonta ee ay saaxiibadood ka geeriyodeen aan ilmaha walaalaheen gabdhay waliba ay ka tageen aan iidsiino una khidmayno aan leena walaalihii naga baxay ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo qabrigoodana allah u qaboojiyo oo xusuusanayna حسوس تاس يدعى ذا سعيه وحوترته ما أنت وحنا عيد سيني علمه ورعليه نكتجان لعكت عشوا كتمت مدحتو يدا ويكسر شقيان قيبت ورباهين تمدحتو يدا ورعلك عندك يا عبد الله بلاك يا حسن محمد ظاهر ورنتي أه اللي يرفع فرعون أصل كودن كي من ورباهين تا حلينا ولا لو ما سنتين waxaan halkan oo ah beerta nabada ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho aan kula dabaaldegayna 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo Soomaaliyeed gaar ahaan 31 wariye oo ku geeriyooday iyagoo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya waxaan markoobaad u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala gartay culayska ay leedahay horiyashaas geeriyooday in ubadkoodu ay la ciidaan ubadka kale aabayaasha haysta marka labaadna waxaan uga mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta xafiiska communication ee madaxweynaha marka saddexaad agaasimiyaasha warbaahinta madax banaan oo iyaga laftooda la'aanteed aysan wax badan qabsoomeen waxaan leenahay walaalayaal aabayaashiin maanta way inaga hooseeyaan balse garabkiin ayaan taagannahay la idinma hilmaamin tabarmeer inaga geysaba waxaan rajaynaynaa inta ay naftu ay nagu jirto inaannu garabkiina taagnaan doono hadii la yara insha Allah hawl kasta oo wanaagsan qofka bilaaba ma lehnaan kararto waxaan taas ka wadaa ee madaxtooyada Soomaaliya iyo agaasimi Cabdinur qeyr la siiyo hawshan ay bilaabeen aadu maasiin wax kala amaan mudan madaxda maan dalka joogta ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka shaqeeya communication ka oo digi ugu horeeyay iyo saaxiibada ee Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir arintan waa arin aad lambasho leh madaxda qaranka aad u maasiin agaasimaha xiriirka warbaahinta xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdirsaaq Balaag ayaa dhankiisa goobta ka hadlay waa mahadcelin in Ilaahay uga mahadcelino in mar kale maanta aan taaganahay munaasabad aan farxad ku la wadaageyno caruurti ay ka geeriyoodeen saaxiibadeena qaaliga ahaa ee bahda saxaafada ee madaxtooyi ahaan sida hore u ballan qaadnaba waxaan waa qor isku dhiib hadaan joogno waa joognaa hadaan maqanahan asxaabtana badashaa shaqadaas meeshii hadba maaragtay ay maraysa ka sii bilaabaysa sida u ballan qaadna Ilaahay waa nagu guuleeyay waa kaga mahadcelinaa agaasinka cusub ee madax warfaafinta madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nala garowsaday isagu sidoo agaasimi Cabdullaahi sheegaba iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii iyadoo la fiirinayo ama marxaladda waddanka u marayo in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan caruurteena iidda u keeni jirnay ma ahan sidoo Cabdullaahi sheegay hal maalin oo la isugu yimaado madal in ay caruurta wax u qabanaysa ma ahan laakiin waa dareen in caruurteeni saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysano ciidda farxaddeedii la qaadano wada kulanno xaaladoodii ogaano qaar waxaa jira caruurta ka tirsan oo xanuunsan oo deeg kulankan inaan abaabulno daraadeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriir la sameeyo ay meesha ka dhalato bahda saxaafada marka waa kaalin maaragtay sidoo Cabdullaahi sheegay way kaga duwan yihiin bahda kale ee maaragtay xirfadaha kale marka la waxaan leeyahay bahda agaasimeyaasha gaar ahaan bahdan qaab maaragtay kasoo shaqeeyay madashan waxaan leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin ajar Allah in ka siiyo sanad waliba sidan oo kale ayaa loo ciidsiyaa caruurta agoonta ah ee ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeeda waxaana dhexda u xirtay madaxda warbaahinta Soomaaliyeed iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Safiya Ismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho